لكن قرعيدي ايه كوكعين فراوكي ايه كوكعين ديدت كلين ايه كوكعين قرعيدي ايه كوكعين ان فعلا دي فالفاش حما وحاوي امدى اسلام كا ايه كوكعين كل كان ميل عن ديجنين ميسانو قد ديجنو kolkan boqolkiiba 99 khaladaadkoodii oo waxa weey mubaaxa aan meel saarno adduunyada tan horta ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa iska leh waxayna ku aslaaxi kartaa waxa weey kitaabullaahi wa sunnati rasuuli sallallahu alayhi wa sallam taasi waa mutafaqun alayhi wa qadab la isku raacsan yahay boqolkiiba 99 boqolkiiba 99 anuu waxaan arkay al shabaab way khaldanay boqolkiiba 99 waxa soo aray hal qodob qodobkaas oo ahaa aan soo wataano isagana laftigiisa aan magarnaysay aan laga wardoonin oo bal aan lagu tijaabinin waxay ka yeel doonto qodobka isaga laakiin boqolkiiba 99 qodob oo aan diinta islaamka lagu aqoonin oo khawaarijta lagu yaqaano oo islaamku sheegay oo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka darday waxa weeyaan rasuulkii ilaahay sallallahu alayhi wasalaam uu yidhi waxaan ula jahaadlaa sidii qoomul caad loola jahaaday oo kale baan ula dagaalami lahaa bay ku kaceen ficilada ay ku kaceen qaybo badan oo ka mid ah waxa ka mid ah ficiladii khawaarijta khawaarijtu waxa weeyaan waa qoomkan shiicada la yiraahdo waa dad aaminsan diinta islaamka weyn waa dad ka cibaado badan ka salaad badan ka soom badan wax kasta oo diinta islaamku ay samayso garan hayo dad af macaan weeyaan oo markay hadlayaan ay iclaamka iyo saxaafadda iyo abaabulka iyo bulshada ka dhex hadlayaan aad iyo aad u af macaan weeyaan waa suu nabi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam isla kolkaana iyagu aanan ku camal falin aan he aan ku camal falin wey nabi maxamed calayhi salaam khawaarij buu bixiyey waxay dileen cuhmaan bin cafaan radiallahu tacaala canhu oo ahaa axad min khulafaa arbaca alraashidiin saxaabigii calayhi salaatu wasalaam labadii gabdhood ee nabi maxamed uu dhalay waxa weeye guursaday gabadhii hore guursaday ruqaya ka dhimatay dabeetana saynab la siiyey allaha sahle saynabna markii dambe ay ka dhimatay loo bixiyey dil nuurayn waxaa dishay oo uu ku baxay gacanta khawaarijta sidoo kale khawaarijtu maxay sameeyeen khawaarijtu waxay sameeyeen oo kale cali bin abi taalib radiallahu tacaala canhu ayay dileen oo imayn dilin keliya tay weliba ninkii dilay wuxuu ku dhaartay inuu janno ku doono intuu dul istaagay isagoo dilay waa khaliiful umma ayaa inta la dilo baa waxaa la leeyahay ilaahay baan ugu dhowaanhayaa jannaan ku doonanhayaa yacni waa afkaar bidca ah oo shiica ah oo gunnima ah oo gumaysi ah soo garan maysid oo gaalnimo ah weeye oo khawaarija dad aad iyo aad u cibaado badan afkana afkooda uu macaan yahay oo la yidhi shiico iyo khawaarij wey dadkaas maxay ku kaceen markaa soomaaliya maxay kaga kaceen intay joogeen ibtilooyin aad u fara badan allaha sahlay ibtilooyin aanan islaamka lagu arag oon lagu maqal oo aad iyo aad u foolfool xun ayay ka sameeyeen diinta islaamka iyo soomaaliyaba waxaa ka mid ah qofka islaamka waxa weeyaan ay ka shakayaan inay gowracaan calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed xilliyadii uu dagaaladiiyo qaswooyinkiisa uu ku jiray usaama binu zayd saxaabigii la odhan jiray allaha sahle ayaa qaswa ama duulaan baa la iska hor yimid gaaladii iyo muslimiintiiba waxay iskaga soo hor baxeen duulaan saxaabigaas wuxuu leeyahay seeftaydii ninkii gaalka iga soo horreeyey markaan ku dhufay sidi ayaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammada rasuulullah
dabadeetana waan dilay buu yidhi oo maana u joojinina waan dilay buu yidhi dabadeed muxuu waxa weeyaan nabi maxamed buu yimid arintii baa loo sheegay aad iyo aad ayuu rasuulka ilaahay arintaas uu uga xanaaqay walaalayaal uu murugooday maxaa kuu kallifay buu yidhi inaad dishid qof laa ilaaha ila allah leh qaalahu mutacawidan buu yidhi marka saxaabigu wuxuu yidhi wuu isku badbaadinayay ilaaha ilaahay rasuulkiisiyow laa ilaaha ila allah wuu isku badbaadinayay kelmadda tan laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah kelmad culus weeyaan miisaanka haddii la saaro waxa weeyaan adduunyadii ah waxa weeyaan waa waa kelmadaadii aad u miisaan culus oo buuraha ka culus nabi maxamed muun qaadanin usaamana nabigu aada buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam usaama binu zayd zayd ibnu xaarith ayaa dhalay saxaabi la odhan jiray oo qaali ku ahaa oo ahaa saxaabigii ku shahiiday waxa weeyaan macrakatu lmu'ta dagaalkii mu'ta la odhan jiray isaga iyo jacfar jacfaru tayaar iyo raggaas ay hogaaminayeen saxaabi uu rasuulku aada u jeclaa ayaa dhalay ninkii uu nabi maxamed uu tala saartay inuu hogaamiyo oo dagaaladu galo ayuu ahaa waa yahay waa yahay si kastaba ahaatee nimankii argagixisada ahaa ay khawaarijta ahaa ee al-shabaab way jabeen qodobka looga baahan yahay dowladda dalka soomaaliya maxaa uu yahay qodobka looga baahan yahay bulshada soomaaliyeed ee guulaysatay maxay tahay alaa ina nasr allahi alqariib anu waxaan dhihi lahaa waa hal qodoba qodobkaas oo soomaaliya u baahan tahay marka laga guulaysto argagixisada kadib in lagu dabaro oo lagu daboqo dalka soomaaliya qodobkaasoo ah qodobkii aan ka soo rebay argagixisada aynan ku dhaqmin oo ah in kitaabka ilaahay iyo sunnihii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaday in lagu dhaqo dalka oo dastuur looga dhigo kitaabka ilaahay ayaan ugu baaqi lahaa dowladda federaalka jamhuuriyadda soomaaliya iyo shacbigeeduba waa dad islaama waa waxa weeyaan islaamnimadooda laguma haysto laakiin sacuudi carabiya dastuurkeedu waa islaam dowlado badan oo islaama ayaa jira dadkana boqolkiiba boqol waa dad islaama marka calal aqal haddaynsan ku wada dhaqmi karin in ay kitaabka ilaahay iyo sunnihii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam qaybo badan oo ka mid a dastuurka ay ku soo darto oo ay ku dhaqanto oo kitaabka ilaahay rasuulka waxa weeyaan axaadiistiisi ay ku dhaqanto waa qodob aad iyo aad muhim u ahaa loona baahnaa dowladdu kolka ay kaga takhalusto argagixisada kadib iyo khawaarijta inay ku dhaqaaqdo miyay ku dhaqaaqi kartaa dowladdu arrimaha noocaasa kitaabka ilaahay miyay ku xukumi kartaa dalka shacbiga soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo ugaasiyada iyo culimaaudiinka dalka soomaaliya arrintaasi arrin hirgeli karta oo ay samayn karaan miyay tahay aniga xaggayga markaan eego dowladdu waa haa way samayn kartaa waayo kitaabka ilaahay waxaan ahayn haddaad ku dhaqantid daaquud baad aaminsan tahay dastuurkaad haysatid ee aad waxa weeye adugu aad aaminsan tahay dastuurka ilaahay baa ka weyn marka anu waxaan dhihi lahaa dalkana si uu badbaado argagixisadan iyo qaraxan iyo balaayadana ilaahay ummadda uga qabto war kitaabka ilaahay iyo sunnaha nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ha lagu dabaro dalka oo ha lagu soo dabaalo ayaan dhihi lahaa si kastaba ahaatee argagixisada waa lagaga takhallusayaa marka lagaga takhalluso marka nabadgelyadu way fiican tahay laakiin waxaa ka sii fiican dalka dastuurkiisu inuu noqdo kitaabka ilaahay iyo sunnihii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam
oo aanan dad lagu dilaynin oo aanan cidna magaranaysa lagu qarxinaynin oo sida uu yahay waxa weeye loogu magaranaysa loogu tadabburo oo loogu dhaqmo taas ilama ahan in waxa weeyaan in Soomaalidu boqolkiiba boqol ay isku raaciiso sababtoo ah Soomaalida dadka la yidhaahdo ma jeclo kitaabka Ilaahay in la isku xukumo waa qodob Soomaahan in lala dagaalamana ma jecla dee waxa weeye marka mid waa mamnuuc qof islaam oo waa shahaadanaya in aad qasabtid oo aad dishid oo cadaasid waa xawey wacab laakiin daba nasteexaaba marka algagixisadan ku ordaysa kitaabka Ilaahay baan carra ku maamulaynaa adiinu nasteexa ayaa looga baahnaa inay ku dhaqmaan iyaga laftigood qofka Ilaahay iyo ummadiisa iyo rasuulka aaminsan intani nasteexa wey inay aayar ay intay soo dhagaa baarlamaanka soo dhax galaan iyagoo waxba qirxinaynin oo culimaa inay is sharfaan laakiin khawaarij bay noqdeen dalku uma baahna dadkuna uma baahna marka ciidanka qalabka sida horta askariga dhimanayay waa inuu aaminaa inuu yahay askar muslima oo la dagaalamaya qolyo bidca oo diinti ka been sheegay oo khawaarij taa beddelkeeda marka askar weynuu kitaabka Ilaahay haystaa waa waajib inuu sunnaha Nabi Maxamed uu ku dhaqmaayna waa waajib hadday taasi iman weydo labada midna uu sameeyo askarigaas ama madaxweynahaasi ama sargaalkaasi waa khaatumadiisu khaatumaa waxa weeyaan muslimnimo maaha gaalnimo iska waa calmaani wey marka calmaanina looma baahna dalka marka waxaan u baahanahay walaalayaal in aad iyo aad loogu dhirado dowladda dalka Soomaaliya ee aad loo taageersan yahay in loo sheego runta boqolkiiba boqol waxay tiraahdaa dowladda dadka Soomaaliya waa dad muslimiina dadka Soomaaliya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga way wada jecel yihiin kuwa mawlid u heesa iyo garanaysa kuwa Qur'aan ruuga iyo kuwa Qaadiriya iyo kuwa Ansaara sunnaha way isugu wada jiraan waa dad boqolkiiba boqol muslimiina marka kitaabka Ilaahay baa ka badan in lagu dabaro oo dastuur looga dhigo yaa diidaya maanta yaa ka hortaagan dowladda maslaxa kale Soomaaliya interestiga Soomaaliya loo baabinaya waa interestigaasi waa shidaalkeeda baddeeda iyo khayraadkeeda weyn dowladdaasi iyadoo kitaabka Ilaahay ixtiraamaysa oo shacabiga Soomaaliyeed ixtiraamaysa oo dastuurka Soomaaliyeed ixtiraamaysa waa in marka ay rabitaankeeda ka hadashaa oo interestigeeda la siiyaa oo la kala saxiixdaa laakiin kitaabka Ilaahay maadaama uu dadku dad muslimiina yihiin maadaama oo fikirkaasi yahay fikirka kaliyeeta ee lagaga guuleysan karo qolyahan maadaama oo qolyahan raggii waaweynaa oo Mansuur ka midka ah intay ka saxarada ay wasiiray yihiin maadaama isbeddel xawaarihiisa ku socdo oo muuqdo waxaa fiicnaan lahayd inaan la beerdaraynin inaan la beerdaraynin kacdoonkan midhihiisana aan la xumaynin ee sumadda loo toosiyo baasha Allah saleh waxaa fiican marka dowladdu talaabo fiican bay qaaday nimankana shacbigiiba waxa weeyaan de waraabo la eriyaday haddii maanta oo dhaayarato markuu daalo dirtiisa loo tagaa marka duduub ahaan waxaan dhihi lahaa afkaarta nimankani afkaar aad iyo aad u kharriban weeye waxayna qaateen afkaartii khawaarijta oo islaamka lagu dabartirayo oo qofkii caalima ama aqoonyahana lagu bartilmaameysanayo waana afkaar waxa weeyaan shisheeye si marka fikir shisheeyaba uusan dalka u soo gelin hadaday oo aana faragelin lagugu sameynin adigu muslim baa tahay islaam baa tahay soomaali baa tahay miyaad ka tagi kartaa diintaada islaamka ee sunnaha Nabi Maxamed adigoon qori lagu hayno qoriga adigu aad haysta laftigaagu in aad kitaabka Ilaahayna dabaqdid sunnaha Nabigana aad dabaqdid argagixisi iyo Al-Shabaab iyo shaydaantoonana halkaa dalka ma soo haweysan hayaan diintana kama been sheegayaan marka dhinaca waxa weeyaan looga soo dhacay dalku waa dhinaca ciidanka militariga dalka iyo xukunka dalka iyo madaxda dalka Soomaaliya weeyaan meel fudud oo waxa weeyaan aan u baahneyn culays inta leeg in lagu bixiyo oo ma lagu baabiyo baa 30 sano uu dalku baabay kalimatu laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah dalal badan oo islaam ku dhaqma oo dastuur ka dhigtay dastuurka adduunka ugu qaalisanina waa dastuurka islaamka weeyaan waa kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi wey marka intaas markay guuleysato dowladdu waxa ku dhaqantaa ayaan dhihi lahaa anigu fikirkaas
ayaan nimayo igu soo maaxday waxaan lama huraan ah waxaan laga tagi karin ba jira oo ah islaamnimada qofka kalku islaam yahay waa inuu ka run sheego bahash waad faahantay soo ma inaad ka run sheegto islaamnimadaada waa qayb waxa weeyaan halgan weeye waa qayb badbaado weeye waa qayb aan magaranaysaaye aan dib kugu soo noqonayn marka laakiin haddaad ka run sheegi weydo oo afkaar iyo ahdaaf shisheeye aad qaadato waxaad iskuma waxa weeyaan laba iskuma wadi kartid kitaabka ilaahay iyo waxa weeyaan bible iskuma wadi kartid marka halkaa iskulaaq farabadan baa ka jira shaki farabadan baa ka jira waa in madmadowga inta laga saaro kitaabka ilaahay lambar one weeye lagu maamulo dalka dastuurka isaga laga dhigto dalka iyo dadkana saas wax loogu sheego dowlad awood leh oo midaysan oo shacbigeeda suuga u garab taagan oo ciidan leh oo waxa aqoonyahan leh oo sheekh leh oo caalim la lehelo bahasha sidaa lagu hogaamiyo weeyaan lama diidi karo reer galbeed ma diidayaan haddii ay soomaaliya maanta ay tidhaahdo kitaabka ilaahay iyo shareecada islaamka aan isku maamulaynaa inkastoo la yidhi lan tardaacanka yahuuda wala nasaara xataa tatabic millatahum uu waxa weeyaan aayad qur-aan ay ahayd haddana interestiga laga leeyahay dalkayga sacuudi carabiya mayna dal islaam ahayn calanka ay leeyihiin ee aad aragteen laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullaahi baa ugu qoran lidaalika dowladdii adduunka ugu weynayd oo ah dalka hadda aan joogo maraykana ayaa interestiga iyo masaalixdii cilaaqaadka ugu wanaagsan la leh waxaa lagu xukmiya ee waxa weeyaan go-aan wax laga galayna waa kitaabka ilaahay weeye sacuudigu waa dal shidaalle soomaaliyana waa dal shidaalle weye marka interesti baa jira wax diin waxa weeyaan kugula dagaalamayo soomaaliya jooga ma jiro reer galbeedka iyo waddamadan gaaladu diin la dagaalan maaha maanta dhinaca geeska africa waa interesti iyo dhaqaale doon wey marka qofkii wax fahmaya culimada iyo madaxda deegaamada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka sidaa waxaa ugu sheego waan idin salaamayaa ani haddii maanta madaxweyne layga dhigi lahaa dalkaas cilaaqaadkayga adduunkana waa wanaajin lahay madaxweynaha soomaaliya wuxuu yidhi waxaa u baahannahay buu yidhi soomaali heshiisa dunidana heshiis laa yes nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddiisii heshiis la aha dunidana heshiis la aha oo dowlad kasta iyo nin kasta oo dagaal ku guuldaraysto wadahadal buu la gelayay sulxu xudeebiyuu geli jiray heshiisyuu la xataa yahuud buu la geli jiray waxa weeyaan wadahadal heshiisyo interesti buu la gelayay dhaqaaluu la gelayay rasuulka ilaahayna uu ahaa intaasi maslaxada ummadda wey marka kitaabka ilaahay baan anugu ku dhaqi lahaa sunnaha nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dee run ah baan ku dhaqi lahaa labadaa maalintaas si cad inta layga hor yimaado dee bulshadana loo sheegay si cad inta looga hor yimaado la ilaha kuma maamuli kartid shareeca alislaamiya dalka reer galbeedna ku yidhaahdaan caalamkalan kugu soo qeeliyaan daliilo fara badan oo cad baa sitaa sacuudi carabi way ku maamushaa oo eeraan way ku maamushaa oo heblaayi way ku maamushaa oo maxaa aniga ii diidaya waxa weeyaan ma dhacayso in laga hor yimaado adiga oo leh ugu yaraan boqol dikadood oo xeebeed ama badda cas ee adduunka badda ugu weyn ee waxa ugu dikada badan iyo dalka ugu khayraadka badan leh adigoo intaas 700 oo ceel shidaal leh adigoo geeska afrika sayid ka noqon kara adigoo interestiga adduunka oo dhan xaggaaga uu soo ururay waa in adigu aad rabitaankaaga muujiso weeye adigoo askariya adigoo madaxweyne adigoo ra-iisul wasaare adigoo jiritaankii geeska afrika adigoo soomaaliya calankaaga soomaaliya adoo wata haybaddaada adigoo haysta dhaqaalahaaga adigoo haysta baa haddana kitaabka ilaahay iyo sunnaha nebi maxamed inaad kor u qaado lagaaga baahan yahay inaad ciseyso lagaaga baahan yahay inaad dastuurka aad ka dhigta lagaaga baahan yahay raggeeda inaad noqoto lagaaga baahan yahay marka niman yahow wiilal yaryar oo aan diinta fahansanayn yaysan diinta idinka xigsanin idinkaa muslimiina idinkaa dalka iskale intaasa looga baahan yahay qof kastoo mas-uul inuu ku dhaqaaqo war waa idin salaamayaa waraa la gaadhsiiyo madaxa dalkana ha loo sheego farrimaha noocaas oo kale waayo meel diinta islaamka lagu dhaqay waa waxa weeyaan nasri iyo raxmad baa ku soo degta karaama ku soo degta
إلهي وابر واقعية قلوبته وما داسا يسو حالنتا لكن دستور ودن كالكي مدي أفكار كالما لا يتمد وحاتي ما دربو وحاتي ما دلنمو وحاتي ما دتوغنمو وحاتي ما دكتاتورنمو وحاتي ما دقاوانان وحيالا فربدن باي مادة مركا ان اسكميل مقيري كران مركا كتابك إلهي iyo waxa weeyaan een kitaabkan kale leeyahay dastuur meel mowdo gel kara marka waa in kan kale la riixa weeye xaq uma lahan dalka in laga riixa booska weeye waana in kitaabka Ilaahay lagu dhaqo dalka waana in laga haybeysto astaantiisa qaranimana waxa weeyaan halkaas loogu madax bannaayo Soomaaliya madaxa dalka in saa wax loogu sheegaa fiicnaan lahayd een waana aaminsanahay yaani kitaabka Ilaahay cadow badan inuu leeyahay laakiin ma yeelayno oo looma dulqaadanayo in laga been abuurto in dhaqamo aan jirin waxa weeyaan laga sheegto in ummada islaamka ah lagu laayo waxa weeyaan alfidnatu ashadu min alqatr waxa meesha ka socdo ee Soomaaliya ka dhacayay wuxuu ahaa fidna ayay fidno dalal shisheeye ayaana Soomaaligay lagu ma ogol mana hadii marka aan diinta islaamka laga cishin karin adiga oo lagu dhigi karin Soomaali baa tahay haddaday Soomaali baa tahay ma geedid kitaabka Ilaahay inaad haysatid inaad islaam ahaatid ma geedid aan lagu lahayn xaq baad u leedahay hadaa baad kitaabka akhrinayso oo uu gacantaada ku jiro oo xadiiska rasuulka aad haysato oo uu gacantaada ku jiro haddii maxaa diiday wad aaminsan tahay maxaa diiday inuu noqdo dastuurkaaga inuu noqdo maxaa diiday war dooda noocaas oo naqaash uu dalku u baahan yahay marka laga faraxay laakin hadda doodaha inta in safar madalka inta la xoreeyo marka la xoreeyo kadib doodo noocaas kale la furay niqaasha marxaladaha dalku marayo waxa loo baahan yahay laga sii niqaasho aad iyo aad aan inaas haygaga ekaato argagixisadii maanta waxa lagaga siiyay aan tolay hawiyo tolay hawiyo haddu rum sheegayo oo uu islaamnimo u dagaalamayo tolay hawiyow iyo tolay hiraabo iyo tolay maxaan ku dhahay een abgaalo midna muusan dhahayn waa hadduu run sheegay wi marka